galabta garoonka Hargeysa Stadium ee ciyaar ku dhex martay koox ka timid dalka Kenya iyo koox mataleysay dalka iyo koox mataleysay Somaliland, kooxdan oo ahay dawladda hoose ee Hargeysa. Ciyaartan ayaa ahayd mid xiiso iyo xamaasad badan wadata, waxaana garoonka soo buuxdhaafiyay dadweyne ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Ciyaartan ayaa ku soo ilaatay 3-0, waxaana halkaasi guushu ay ku raacday dawladda hoose ee Hargeysa. Sidoo kale ciyaartan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xukuumadda iyo xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka. dal iyo dadba waxa way aad baan waxaan ugu faraxsanahay, annagana waxay noo tahay taariikh weyn oo lama ilaawana, waxaan rajaynayaa insha Allah Ilaahay in guusha nasiyo. Cid kasoo soo abaabushay oo igu horreysay safaaradda Soomaaliland wadanka Kenya iyo wasaaradda arrimaha ciyaaraha, runtii ka xiil ahaan waxaan u diyaarinay garsoor ku filan oo aan awooddooda iyo khibraddooda iyo aqoontooda baan kusoo xulnay. Garsoora dhexe waa Yuusuf oo ah garsoore ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliland una dhashay wadanka Uganda, garsoore Maax Muuse iyo garsoore Mahdi Jawaase iyo garsooraha afraad oo ah Axmed Yaasiin. Runtii ciyaartu waxay marsaa qaybtii hore gabagaba ilaa hadda waxaa gool iyo eber ku hogaaminaya naadiga ay ku ciyaaray magaca caasimada dowladda hoose ee Hargeysa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, runtii waan ku faraxsanahay mar labaad in aanu aragno naadi wadan kale ka yimid oo wadankeena ku ciyaaray ciyaarta saxiixtinimo. Aad iyo aad bay u tahay fursad aad u weyn Soomaaliland ciyaaraheeda ugu tahay, sababtoo waxa weeye waa markii ugu horreysay ee dhowaanahan koox dibadda ka timid amba dalalka aynu jaarka nahay ka timid amba Kenyaba markii ugu horreysay ay ka yimaadeen ay tahay. Waxaan xasuustaa anigu dadkii markii berigii hore 2018-kii ka ciyaaray Kenya ee berigii bartamaha ka qayb galay baan anigu ahay, waari jiraa rag hore ka qayb galay sida Axmed Sawaaxili oo iminka dabdamiska oo kale oo jooga amba jeneraalka dabdamiska ah. Waxaan xasuustaa inay ciyaarahani ay fursad fiican u tahay baan leeyahay, ama muftax fiican u tahay Soomaaliland sida ay uga qayb geli lahayd ama ay member uga noqon lahayd SACAFA iyo CAF. Innagu halka aynu isdhigno baynu ooleynaa, innagu haddaynu doonno inaynu ciyaarahina hagaajino oo aynu tartamada horyaalka iyo tartamada kale ee koobabkaba aynu joogto u qabsanno, isla markaana ciyaaraha sidaan iminka uu noo furay mahadgaara ayaa runtii u celinayaa in safiirka Soomaaliland u fadhiya Kenya baashe. Runtii ku faraxsanahay maanta in halkan ciyaar ka dhacday Hargeysa, ciyaar xiiso leh oo dhex martay tiimka gobolka Maradu Jeex dowladda hoose u matalaya iyo tiimka Sindico United Football Club. Runtii ciyaartani waxa ay qayb ka tahay dadaalada ay Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu jirto inay isku soo bandhigto caalamka qadiyadeeda. Sideedabana ciyaaruhu waxay qayb ka yihiin isdhexgalka dalka Kenya iyo Soomaaliland, wax badan bay wadaagaan runtii taariikhiyan. Maantana waxaan ku faraxsannahay in tiim ka socda Kenya yimaadeen Hargeysa, ciyaarna ku dhex martay Hargeysa, berina ay tegi doonaan boorame oo ay la ciyaari doonaan halkaa. Waxaan runtii rajayn doonaa in arrimahani wax weyn ka tari doonto qadiyadda Soomaaliland iyo horumarkeeda iyo geedi socodkeeda. Maantaba waxaynu aragnaa tiim ka kooban 25 ciyaartooy oo yimid oo dalka arkay oo la ciyaaray. Intaas waxay noqon doonaan ambaasadoro Soomaaliland u maqan oo dibadda u sheega qadiyadda Soomaaliland iyo waxay tahay iyo horumarkeeda iyo inay tahay waqtiga ay caalamku aqbali lahaa Jamhuuriyadda Soomaaliland.